waxaa magaalo yar ku noolaa qoys faqiiriin ah kuwaas oo degnaa guri cariish ah qoysku wuxuu ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo labadooda gabdhood labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray yaasmiin iyo fardowsa maalin maalimaha ka mid ah yaasmiin ayaa ku dhahaysa walaasheeda fardowsa sidan walaashayda fardowsa aniga gaajo ayaa haysaa waxaan u baahnayaa cuntaan cuno waan kubarayaa cuntaan cunaysi walaal dhammaanteen waxaan wada sugaynaa aabbe marki uu yimaado isaga ayaa noo keeni doonaa cuntaan cuno ee dulqaada walaashay tani waa maama xaliimo waa hooyada dhashay fardowsa yo yaasmiin fardowse ayaa sidan hooyadeed ku dhahaysaa hooyo annagu ilaa saaka waxba ma aanan cunin goormo ayuu aabba imaan doonaa waan gaajoonaynaa gabdhahayga iyoasmiin iyo fardowsa aabbihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku imaan doonaa ee dulqaata waa wa aabbaha yaasmiin iyo fardowsa waxa uu ka shaqeeyaa rajinta guryaha shaqadiisa markuu ka soo baxana wuxuu rajaynayaa inuu carruurtiisa cunto u keeno fardowse ayaa yaasmiin sidan ku dhahaysa walaal dhaxan ayaa i haysaa qabow darana waan dareemayaa waxaan u baahanahay buste ee buste ii keen walaashay allah walaasha yaasmiin wejigaaguu kolul yahee qandhe ayaa ku haysaa waad xanuunsan tahay xumadaad aadayaadu kacsan tahay walaal anaa buste ku keenaya hooyo walaasha yaasmiina way xanuusanaysaa waxay u baahan tahay inaan geenno cusbitaal sida ugu dhaqsiyaha badan aad ayuu jirkeedu kulul yahay gabadhaydi fardowsa aniga wax lacagaan cusbitaal ku geeyo ma hayo aabbaha ayaan sugaynaa intauu nooga imaanayo walaashay yaasmiin waad caafimaadi doontaa sida ugu dhaksyaha badan insha allah anigana hadda waxaan kuu keenayaa buste ee dulqaada walaashay kani waa aabbaha dhalay yo asmiin iyo fardosa mudanihiisa ayuu ku leeyahay mudane shaqadaydii waan dhammaystay ee waxaan kaa rabaa lacagtaydii si aan caruurtayda raashin ugu gado laakiin mudanihiisa ayaa dhehaya ha afar beri ayaad ii shaqaynaysay lacagtaada waxaan ku siinayaa berito laakiin yaasmiin aabbaheed ayaa dhehaya oo faarax ah aniga lacagteeda ayaan u baahnaay mudane sababta qoyskayga raashin iyo waxay cunaan ma haystaan ilaaiyo saaka wax ma cunin laakiin mudanihiisa ayaa dhehaya aniga hayla doodin haddii aad ila doodid ogow wax lacaga kuma siinayo laakiin yaasmiin iyo fardoose aabahood ayaa gu jawaabaya mudane waan ku barayaa buugga naxariista iyo eeg aniga waxaan u baahnaha lacag si aan qoyskayga ugu qiudiyo hadday saas tahay wax yar ayaan ku siinayaa inta kale waxaad u imaanaysaa brito ee lacagtan qaado haddana iska baax laakiin yaasmiin iyo fardowsa aabbohood <muchos> ayaa dhehaya mayaa mudane lacagtan yartaa anigu ma rabo lacagteeda oo dhammaystiran ayaan rabaa sababta guriga karadiisa ayaa layga rabaa sidoo kale waxaan rabaa raashin lacagaan qoyskayga uu gado laakiin mudanihiisa ayaa ugu jawaabay ma qaadana lacagtan mise waad iska daynaysa wuu soo qaadanayaa qoyskiisa ayuu raashin ugu soo gadayaa marka uu guriga yimaado naxdin sidan ayuu dhehayaa gabadhayda fardowsa iyo xaaskaygai xaliima cunto ayaan inoo keenay cuntada dabka inoo saara inoo kariy anigoo aan gaajoonaya a abe walaasha <laughs> yaasmiin weysay xatay xumod daran ayaa haysaa xanuun daranna way dareemaysaa aniga ayaana cuntada inoo karin doonaa ninkayga waxaan filayaa inaad soo qaaatay mushaharkaaga oo dhammaystiran sababtoo aabiri waxaan laga <laughs> doonayaa inaan bixinno guriga kiradiisa iyo xaaskaygii mudanahayga lacag yar ayuu soo siiyey adeegan ayaan inagu soo gaday laakiin burito ayuu siin doonaa lacagta oo dhammaystiran ننكي جدي ماله حول ولين أنا جاي شق دونا دونا إن شاء الله سيدا جود رخصية هبضا أيام قصه هيل دونا فردوس وحقي بلوذيني عشدي كريسو هل كفارح يحاسك سحلي منا أي لالين ينجبر وضي ياسمين kuwani <whanee> waa qoystaajiriin ah magaalada ayay daraf ka degan da yihiin waxayna ka kooban yihiin hooyo iyo gabadheeda gabadha waxaa la dhahaa salma salmo oo geem ciyaaraysa ayay hooyadeed sidan ku dhahaysaa gabadhayda salma ilaa hadda geem ayaad ciyaaraysaa jooji gemka ad ciyaaraysid aniga isoo raac kaale cashadana soo cun hooyo iga daa geemka ha iga qasin geemku meel macaan ayuu ii marayaa aniga casho ma doonaya waan dharagsanahay gabadhayda salma mar dama hadal ha igu soo celin soo bax aniga isoo raac kaale soo cashay ilaa maanta geem ayaad ciyaarisay jooji geemka hadhowd usoo noqon waayo hooyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa kaaga daba imaanaya wax yar ayaa ii dhiman miiska cashada ayaan kuugu imaan doonaa isla markiiba salmo waxaa loo diyaarinayaa cuntada nooc kasta ay jeceshahay hooyadeed ayaana sidan ku dhahaysaa gabadhaydi salma maxaa kugu dhacay maad cashada cunteed maad xanuusanaysaa maya hooyo aniga cuntada noocaanaa ma cuni karo anigu waxaan doonayaa biinsa biinse ii keen gabadhaydii biinse xilligan lama helayo bannaanka ayaa laga helayaa xilligana suuqa uma bixi karno waa xilli habeena hooyo aniga ayaa qolkayga ku dalbanayaa si oo layn ahaan ah si mudolabaadka qolkayga laygu keeno salmo heer ay kibir ka gaartay ayadoo cuntada noocyadeeda kala duwan loo diyaariyey ayay bannaanka cunto ka dalbanaysaa halka kale fardowse ayaa ku dhahaysa hooyadeed sidan hooyo aabbana xumad ayaa haysaa aad ayuunu xanuusan yahay ما أنت ما او دينو شقا ادو كوري دي سيدو كلا ولاشا ياسمين نوي حانو سنتهاي آبها يو ولاشا ياسمين با وينا نهسبتالك جينا خوي يو ادقو حل عقا مهي سيدا قريغان العق مطالو سيدا ايان دو قو يبينينا العقا يالو باهاي هاي كوري دي فردوسا مدانا حانو شقا يال عقا دين تاان كلها كسوقات انيقا حانو سايدا ايان دريميا بهيقا قاليقو هو هو الولين انيقا ايا ابتقا يا مدانا حاقا كان سوقا دي العقا دي أيام دريمية وأنا وريريا الله قبري ذي ياسمين ما حكوا قد عي ما هلاي قبل ذي ياسمين ميركا يا كرتجي قبل ذي ياسمين قبل ذي ياسمين يا أباها بوأنا نقعد نعس بطلق سيدا قل رخصيها بدن قبل ذي خويا أنا جا يا أيام مدنيه سلعت الدين تأو قص قاضيا كل مدن نعس بطلق مركا عن العقد سوق قاضي قفل بشقدي سوا إنه سوا نكسن وقب أنا جا ونبع شقلا ضعيف كا يجرى له هو مدنى هذي أنا كمشقولي أباه ينفرين كا جودع xaggee buu aaday aabbahaa muxuu shaqadiisa maanta uu imaan waaya u soo geli waayey muka kibray maya mudane maanta dhibaato weyn ayaana haysataa ma awoodo aabbahi inuu shaqadaada yimaado muxuu uu imaan waayay aabbahaa shaqadiisa maxaa ku dhacay oo helay mise shaqadii ayuu iska daayay oo uu ka kaaftoomay shaqo kale ayuu helay maya mudane ma ahan sidaa mooday aabbahi xanuun daran ayaa hayaa mana awoodo inuu yimaado shaqadaada sidaa darteed wuxay ii soo dirtay lacagta diynta ahaa oo kugu lahaa ee fadlan lacagtiisii mudane waan ku siinayaa lacagtiisa laakiin waxaad iigu imaanaysaa xafiiskayga hana welwelin qabaryahay quruxda badani maama xaliima waxay aanbalaas u dalabtay oo ku soo qaaday ninkeediiyo gabadheeda yaasmiin waxayna keentay cusbitaalka yaasmiin ayaa ku tiri sidan hooyadeed hooyo aniga dhaxan daran ayaa haysa qabow ayaan dareemayaa waxaan u baahnaa inaan seexdo gabadhayda yaasmiin quruxleydeyda wax yar dulqaado walaashaan markay noo timaaddo ayaan dawow kuu godayaa waadna caafimaadi doontaa xaaskaygii aniga xanuun daran ayaan dareemayaa umana adkaysan karo wax badan waxaan u malaynayaa inay tahay wakhtigii ugu dameeynin kaygii qaaliga ahaayow waxaan kuu kuhn keeni doonaa koobiya ee fariiso إن شاء الله وضع في ما يدون طاي خير رجيسو سببتي الباب كو حرتي فضلا وان كبرية العكت دين توابه كلها إسي كبرية <applause> <ده> هي قروح ذا بضان حول ولينا أنا يا العكف را بضان أضوح والبكو قب سنكر إنها إن ده قروح وما في عنيني أويان <applause> ليس العكف هي مضانة أنا كور مدوني وحن رباينا عسبتالك هذا أبي وحن ولا شي عسبتالك يالا لا يصير الدين تو أبيك وكلها <سؤال> هولوني قروح ليدا وجه قرحون يا ضلي ضحي لعك تاس يلعك بضم بوديجه ليسا إن كان حبا حرابي صنع أنا جو دوني يا لعك الدين تي هذا أبيه يجينا فجوا يصير الدين تي هذا أنا جو حن ربا هلق الناس كجتقو كدمن كي تاجر فردوسو وكا غرقاق لكن فردوسو وكلا توريسا حفيسك أي عرريسا halka hooyada fardowso oo dhakhtarka markau yimaado sidan ku dhahayso waan ku baryayaa dhakhtar ii badbaadi gabadhayda iyo ninkayga ayago aad ayay xanuunsanayaan anigu waxba iniima qaban karo ilaa aad bixisaan lacagta husbitaalka ee dawada iyo kharashka baaritaanku ku baxwayn ku baryayaa dhakhtar marka hore ayaga dawey aad ayau xanuusanayaan lacagtaa dib ayaan kaa siin doonaa markay timaado gabadhaydu waanku baryayaa adeere caawi mudanihiinna wuxuu isku dayay inuu aniga igaga faa'iidaysto dhibaatada iyo marxaladdaaan ku sugana maxaa tiri aiga faa'iideysta ah kaasi allow wuxuu ahaa

kadib markuu aabbihii sidaa yidhi dhulka ayuu ku dhacay miirka ayaana ka tegay xanuun dartii gabadha yarna waxay ku qaylinaysay aaba maxaa kugu dhacay maxaa ku helay halakan ayayna ku dhammaatay saaxiibayaal qaybtii koowaad ee qisada ee logu joogtay markii uu faarax koomadii galay hooyadii ayaa tidhi ninkaygii maxaa kugu dhacay ka kac gabadha yareed ayaa tidhi hooye maxaa aabba ku dhacay mukacayemiya isla markiiba hooyadii waxay u yeertay dhakhtarkii dhakhtar iga soo gaara xaalad emergensya ayay haysataa soo carar dhakhtarkiioo ordaya ayaa u yimi waxay tidhi dactar waankubaryaa ninkaygii ii badbaadiy nololya geri ayuu udhexeeyaa dhakhtarka ayaa yidhi saas hadday tahay hadda ayaan qaadaynaa oo waxaan geynaynaa qaybta gargaarka deg dega ah dhakhtar waanku barayaa ila dhaqso si aan u geyna qaybta gargaarka deg dega ah xaaladiisu aad ayu daran tahay waayahay waan qaadaynaa hawalwelin mar dhow ayaa la qaadaya dhakhtarkiiyo hooyadii oo sheekadii wadaa ayaa sidoo kale waxa uu miirki ka tegayaa gaba dhiyaareed eyo asmiinheed dhulka ayayna ku dhacaysaa isla markiiba hooyadii way soo jeesanaysaa gabadhaydii yaasmiin maxaa kugu dhacay maxaa ku helay islamarkiiba ambalasti ayaa lagu soo qaadayaa waxaana la keenayaa cusbitaal weyn si loogu daweeyey yaasmiin iyo hooyadeed waxay imaanaysaa isla markiiba fardowsa waxay dhahaysaa hooyo maxaa aabe ku dhacay oo helay hooyadii ayaa ugu jawaabaysaa aabbaha xaalad khatar ah ayuu ku jiraa oo nolol iyo geeri gabadhaydii udhaxaysay lacagtii diinteed masoo qaatay cusbitaalkana lacagtiisa ma bixisay فردوس أي وجوه ها هوي لكن مدني وحى من أرحن درم وحى عين ويقف على استلعت دين تاي مصوصين لكن العجا صبري ايه كوبحيي حي هوي ذا يكون هاي السود عي ولا شيء يا سوني أبها با لبض بحالة خطر أي كجران دختر كأي إيمان أي أوده هي جبرين يا سمين ويسوق عده حنا لوبه هي حوبات دوين أي ندوي بسان هوي ذا ايه وجوه بسها دكتور قبل إذا حد ما لقى كل مكرنا مسوي هو ما أي كل شيء لا دكتور هي ماي ولط كل مكرتان هذا كرتان لكن دوين أيوبا هنتا أفر أسبوع إني قاطو دوين كوين دقتان كدين أفر دوس سواء هذا سيد أقول لك سيها بدل إنه ها مكرتان صباح أو صارك إسلام مركي صور راعية فردوسية هو يدد وحلوك الميان ياسمين فردوسي هو يدد ما fardowse ayaa ugu jawaabaysa mayo hooyo laakiin wax walbu wa hagaagi doontaa hadday walaashay soo kacdo isla markiiba hooyadii ayaa dhehaysaa gabadheedii sidee ayaan walaashaada yardawooyin ugu gadnaa haddii aadan lacag hayn xaaladu way nagu adkaanaysaa laakiin fardowse ayaa dhehaysaa hooyo wax walba we hagaagayaan waana ku dadaali doonaa markai walaashaiyo aabbaya soo kacaan اسلام مركبا وحسوك عيسى ياسمين هو يدي ايه كده يسا قبر يدي ياسمين سيدي دريميسا وسيدي حالة دادو ياسمين ايه ديسا فيعنى يفوت. لكن آوى ابهي ما اركو حقيقة دعاي ايه دوان هادل كده يا ايه دخترك ايمان ايه قبر دي ياسمين اوه في عانتهي اسلام مركبا فردوس ايه ديسا اوه ابهي حالة ديسوا سيدي دختر دكترك ايه كوش يا اد ايه نغوحو مهي آبهي وابد بدبادی وایی دختر تنوع اسکودایی، لکن حالت سؤاد

halka kale waxaan arkaynaa fardowsa oo cunto u samaynaysaa yaasmiin iyo hooyadeeda guriga dhexdiisa ugu samaynaysaa isla markaasna waxaa gaajoonaysa yaasmiin walaal aniga aad ayaan u gaajaysanaya ayay dhehaysaa cuntada la dhaqso fardowsa ayaa ugu jawaabaysaa walaal sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku karinaya wax yar dulqaado isla markiiba cuntadii ayay samaynaysaa wayna diyaarinaysaa hooyadii ayaa dhehaysaa gabadheedi waa inaad shaqa raadsanaa cuntadii markay diyaariso ayay dhehaysaa walaashayiy hooyaday io cunaa isla markii hooyada ayaa dhahaysa gabadhiydii maxaa cuntadai la cuni laada adiga fardowsa laakiin fardowse ayaa dhahaysaa hooya ani gaajay ma hayso waan dharagsanahay ma rabo inaan cuno laakiin yaasmiin ayaa iska dhigaysa qaadadii oo dhehaysaa walaashay ma been ayaad sheegaysaa adiga waxba ma cunin indhahaaga gaajo ayaa ka muuqataa anaga nala wadaag cuntada oo cun haddii kale aniga waxba ma cunayo waan ku ogahay ilaayo shalay waxba ma cunin sidaada ayaa u taagnayd cuntadoo nogu yartahay sidaa darteed ayaa u diidaysaa laakiin fardouse ayaa dhehaysa walaashaymaya xaaladeena ayaa adag adigu ii dharaag hooyadii ayaa dhesamaya adugu haddaan cuntada nala cunin anagu cuni mayno waxaa yirka waa inaan wada wadaagnaa kadibna yaasmiin ayaadheesaa haa hooyo waa inay walaashien fordowsa nala wadaagtaa weliyada murugo ayaa wejigeeda ka muuqataa haddaynan cunaynn anaguna cuni mayno cuntada islamarkiina waa iska oynaysa sidoo kale hooyadii ayaa oynaysa isla markiiba waxay isla cunayaan cuntadii weliba si ay farxado ku dheehan tahay wejigoodana ayagu murugo ay kasii muuqato isla markiiba subaxdii waxaa isdiyaarinayaa aroortii markay tahay xili ayasmiin hurudo hooyadii waxayna rabtaa inay shaqo aado shaqana soo doonato fardowse ayaa ku dhahaysaa hooyo xagge u socotaa aad rabtaa inaad aadid isla markiiba hooyadii ayaa ugu jawaabaysaa gabadhaydii waxaan rabaa inaan shaqo soo doodoonto si aan nololmaalimeedkeenaynoogu dhacsho fardowse ayaa ugu jawaabaysaa hooyo anigana shaqo ayaan raadsanayaa si aan labadeenna isku kaashanno hooyadii ayaa ugu jawaabaysaa maye gabadhaydii macquul ma ahan haddii aan guriga labadeena ka wada baxno yaa guriga ku haraya walaasha yaasmiin haynaya adiga guriga ilaali walaasha y asmiin ahay isla markiiba islaan ayay u tegaysaa waxayna ku dhehaysaa waddada taagan walaal shaqo ayaan kaa rabaa shaqa isi islaanta ayaa ugu jawaabaysa adigu ma tuugsadaa tahay mid shaqo doonaya uma eekide isla markiiba hooyadii ayaa ugu jawaabaysaa maya maya aniga tuugsado ma ahay laakiin waxaan rabaa inaan shaqaysto gurigaaga hadday shaqa ka banaan tahay shaqa isiisa adag ayaan u shaqayn karaa laakiin islaanti ayaa ugu jawaabaysaa maya maya aniga shaqo gurigeega kama banaana waad mahadsantahay waadna socon kartaa meel kale ayay tegaysaa islaan kale ayay ku dhehaysaa gurigaaga waa qurux badan yahay hadduu boos shaqa ka banaanya ii bannay maya aniga gurigan malihi ee shaqaale ayaan ka ahay waan ku baryayaa shaqa ii raade meel aan shaqo ka hela ayaan rabaanti kale ayaa dhehaysa

adiga guriga si fiican muu nadiifin taqaanaa cuntada si fiican muu karin taqaanaa dharka si fiican muu dhaqi taqaanaa intaa haddaadan aqoonayn ioma shaqaynaysid maamaxaliime ayaa ugu jawaabaysa haa cuntada si fiican wau u karin aqaanaa guriga si fiican waau nadiifin aqaanaa dharkana si fiican waa u dhaqi aqaanaa islaana taajiradeed ayaa dhahaysaa xogtaada oo dhammaystiran isi waxaan rabaa aqoonsigaaga sidoo kale meesha aad ka soo jeedid xogtaada iyo informathinkaaga oo dhan maamo xaliime ayaa dhehaysaa maruwa aniga shaqada saa'id ayaan ugu baahnahay sababtoo a ninkayga ayaa dhintay laba carruur oo gaajaysan aan waxba haysan ayaa la joogaa saas haday tahay shaqada hadda ayay kuu bilaabanaysaa waa inaad soo gashaa jikada jikada ayaana shaqada kaaga bilaabaya islamarkiiba waxay ku dhahaysaa tani waa jikadeeda waa inaad maacuunka nadiifisaa ogow khaladkana iska ilaali gabadhiyda salma khaladka ma jecla waa gabar aad u xanaaq badan markaa ka xanaajin isla markiiba fardowse ayaa waxaa u imaanaya ninkii guriga iska lahaa waxa uu leeyahay waxaa rabaa lacagteedii karadaahaa ee waa inaad siisaan lacagtii karada ee guriga laakiin fardowse ayaa dhehaysaa mudane wax yar noo dulqaado bil kadib ama ayaama kadib annagaa ku siin doonaa sababtoo hadda aabahii ayaa dhintay xaaladeenunu وي ألقط هاي isla markiiba wuu xanaaqayaa wuxuu dhehaya aniga taas waxba igama gelin madax xanuun haiga ridinina lacagtayda haddii aadan siineen isla hadda guriga waa inaad iskaga baxdaan oo gurigayga hadda ii faraaqeeya marka uu sidaa ku dhaho fardowsa indheha ayay taagaysaa oo weynaxaysaa mana garanayso meela aado halkaas ayayna ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada gujoogtay fardowsa oo ku tali ninka guriga lahaa adeer wakti noogu dar maadaamau aabbahii dhintay xaaladeennu adag tahay laakiin ninka guriga lahaa ayaa yidhi maya wax wakhtiga inooguma darayo ad isi guriga iiga baxaa fardowse ayay ku tira walaashae way xanuunsan tahay aabbaheyna xanuun ayuu la dhintay adeer buugga naxariista noofur waxa uu yidhi naxariis ma qoro hooyada ayaan subaxda u soo laabanayaa haddayna kiradayda isiin ogow guriga waad iskaga baxaysaan dhanka kale reerkii taajiriinta ahaa salme oo khamri soo cabtay ayaa guriga soo gashay maama xaliimma o xaaqisa waxayna ku tihi yaatahay adigu maama xaliimo ayaa ugu jawaabtay anigu waxaan ahay shaqaalihiinna cusub ee guriga hadda la keenay salme ayaa tidhi anigu kama helo dadka faqiiriinta ah aad ayaanu nacahay waa inaad guriga isaga tagtaa hooyo هوية حق نيماو هويه ويند حقة هو أنت ما دا سلم مركي وواحد تمين سلمه هوية ذي وحين وحينه كتري جبريها هو ما هي حالتها تقصق قنتهاي لكن سلمة هي جدته وبتاي أني جدت كفقيرين تاع كمهلا هو ما هي شقائل عن فقير كاتجورجا نوكن تاي أني جا وينج جورجا إجتكتها لكن هوية ذي هي الحالتها ضمقومة bax waan kaala xisaabtami doonaa waxaad samaysay waxayna raalligelisay xaliima wuxa ku tiri karaalehow gabadhayda dabiicad xun ayay leedahay xaaladeeduna marmar ayay saa noqotaa laakiin maamo xaliima ayaa ku jawaabtay marwardhibmale ee wax ayaan rabaa inaan kaa codsado haddii ad iga aqbalaysid islamarkiiba hooyadii taajiradda ayaa tiri iga codso aniga waan ku dhagaysanayaa waan ogahay inay xaaladaadu adag tahay ha iga xishoon xaliima ayaa ugu jawaabtay mar wal waxaan kaa rabaa inaa mushaharka qaybqayb qayb, maalin walba isiisid sababtoo xaalada ayaa igu adag isla markiiba maamadii kale maama farxiya ayaa mushaharki siisay waxayna tiri qaado waan ogahay inay xaaladaadu adag tahay waana ku siin doonaa isla markiiba guriga ayay timi maamo xaliima gabadheeda fardowse ayaana sidan ku tiri hooyo shaqa ma soo heshay sidee bay maanta xaaladaadu aheed xamaamo xaliime ayaa gu jawaabtay haa gabadhaydiiyo shaqowaan soo helay waxaana ka soo helay marwo naxariis badan xataa waxay soo siisay qayb ka mid ah mushaharkaygi yaasmiin ayaa tidhi hooyo maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama aad soo heshay qayb ka mid ah mushaharkaagii haa hooyo anna hadda casho ayaan inoo samaynayaa maadaama maanta waqhti farxad badan ayinoo tahay

seen ogow mudani lakin, ayya ayya kutar, waan ku baryayaa laakiin aniga ayaa ku siin doona ayay xaliima tirhi waqhti xoobahaya yar igu dar aniga ayaa mushaharkaagao dhan ku siin doonaa shaqana waan soo helay laakiin dhanka kale yaasimin ayaa walaasheeda ka weyn ku tiri walaal haddii gurigan laga baaciyo xaggeen ku noolaan doonaa walaashi weyneed ayaa ugu jawaabtay fardowso walaal hawalwelin lagama baacin doono walaal laakiin haddii aan katagno yayna caawin doonaa ila in cidna caawisa ma haysane fardowso ayaa ugu jawaabaysa ilaah ayaana caawin doonaa maadaama dad masaakiina cidnana aan dembi ka gelin ilaah ayaan baryi doonaa ilaah ayaana wax walba na siin doonaa aada ayay u marugoodeen iyo asmiin iyo fardowso xaaladdu say noqon doonto ma guriga ayaa saacaddan laga saari doonaa mise waa loo doyn doonaa ninka ayaa yidhi

hooyadii ayaa ugu jawaabtay gabadhaydii <muchas> waxa uu reebay kiradiisa haddii subaxdii heli waayo guriga ayuu inaga baacin doonaa gurigaaan ka tegi doonaa yaasmiin ayaa tiri hooye hadduu guriga naga eriyo xaggee tegi doonaa ma meelaa tagno ayaa jirtaa xaaladeennu way adag tahay hooyadii ayaa tiri gabadhayda yaasmiin dhib maleh wax walba insha allah khayr ayay noqon doonaan farduwse ayaa ku tiri hoyadeed hooyo ii weydii marwadaad u shaqayso shaqo sababtoo anigu waxaan rabaa inaan shaqeeyo waayahay gabadhayda wa ma ayay ku tiri waa maamo no naxariis badan waan ku weydiin doonaa shaqo subaxdai ilaahayna gaarsiiyo laakiin hooyo sidaas samay anigana hadda cashada ayay inoo samayn doonaa ha ha gabadhayda cashada ku dhaqso aniga gaaja ayay haysa ayey tilmaamo xaliim halka kale farxiyo ayaa waxay ku xanaaqday gabadheeda salma salma ayaa ku tiri hooyadeeda hooye muxuu wejigaaga sidaasoo dhan cara uga muuqataa maxaa kugu dhacay farxiyo ayaa ugu jawaabtay waa maxay khamrigaad soo cabtay xalay yaana kugu yiri khamri soo cab yaana maxaad khamriga usoo cabtay sabab hooyo xalfad waxaan tegay saaxiibadai ay leeyihiin wax yar oo khamre ayaan soo cabay laakiin hadda kadib ma dhici doonto farxiyo ayaa tiri hadda kadib haddaan kugu arko iska jir waan ku garaaci doonaa ciqaab adagna waan ku marsiin doonaa sidoo kale shaqaale ayaan guriga cusub digayna si xun ayaana ula dhaqantay mardamulamadhaqn karta dhanka kale maama xaliime ayaa guriga timiyey waxayna tiri subax wanaagsan mar wafarxiyo farxiyo ayaa ugu jawaabtay subax la mid ah xalimo xaalkaag waa sidee xalimo ayaa tidri wuu fiican yahay laakiin marwo wax ayaa rabay inaad iga caawisid haddii aad awoodid mar kale laakiin maama farxiyo ayaa ugu jawaabtay waan kaa caawinaya hayga xishoon iisheeg marwo guriga karadiisa ayaa laiga baahan yahay ee lacag daynaa maysiin doontaa lacagta aad ka goysan doontid mushaharkayga haddii aad awoodid maamafarxiyo ayaa ugu jawaabtay waan ku siinayaa هول ولي إيه هول ولين واحد ربت أنا جي ويدي سو ما محلي ما يا جوتشو إلى هاي بدل خير قبى أنت دي قبى حكاسيو هكاسيو إسلام مركبة فرحية يا كتر قبر ذي السلمة أنا جا جوري جايان كتجيا guriga waxaan uga tegay shaqaale suubermarketka ayaa laab ka soo gadaya shaqaalaha waxaad rabtid ka dalbo ayada ayaana quraac ku samaynaysaa salmo ayaa gu jawaabtay waayahay hooyo hadda waad iska bixi kartaana waan jooga isla markiiba maama xaliimo waxay samaynaysa quraacdii aad ayaan u faraxsaneed waxayna leheyd kirada guriga waan helay waxaa u timi salmo waxayna tiri koob kafeya waa inaad hadda sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo samaysaa maamo xaliimo ayaa gu jawaabtay marwo hadda ayaan kuusoo samaynaya kafey aad fiican aad ku heli doontid waayahay waa inaad qolkayga igudhee sida ugu dhaqsiyaa badankafayga fardowse walaasheed yaasmiin ayaa aad u xanuunsatay maadaama ay hooyadeed kaga tagtay fardoose ayaa ku dhahaysaa walaashay say tahay maxaa kugu dhacay dawadaadima qaadatay yaasmiin ayaa gu jawaabaysaa ha walaal waan qaatay dawadeedii laakiin dawaduu iga dhammaatay haddana xanuun ayaan dareemayaa fardose hooye ayaa xoobaa lacagaa igu kaadhiibtay farmasiga ayaan aadayaa adiga ayaana dawo kuugu soo gadayaa mamxalim waxay kafeyga usoo samaysay salma kafeyga ayayna u keentay waxayna ku tiri waad ka heli doontaa kafeygan salme ayaa dhehaysaa ogowha iska bixin kafeygan waa kaa tijaabinaya inuu macaan yahay in kale maamaxaliima ayaa ku jawaabaysa waad ka heli doontaa gabadheedii waa kafey aad u macan gacanteeda ayaan kusoo sameeyey laakiin way dhadhaminaysaa niyadda ayayna salme ka dhehaysaa tan darteed ayay hooyihii canaaninaysay waa inaan ciqaab marsiiya waa maxay kafeyga noocana ayay ku dhahaysaa aniga kama hela kafeyga nooca

dhangalaase ayay la dhacaysaa maama xaliima maama xaliima way yaabaysaa yaab iyo amkaag ayaa kasoo araya indhaha ayay kor u taagaysaa maadaamay gabar ka yar ay dhangalaaso la dhacda oo dhabanaanaysay halkan ayayna ku dhammaatay qaybtii saddexaad ee qisada inad muuqaalka leygsaartid jannaalkana sabskribe gambaleelkana furatid intaasi waa noo dhiirigelin qaybtai hore ee qisadu waxay noogu joogtay salmo oo dhangalaaso ku dhufatay maama xaliima maamo xaliime ayaa la fajacday inay gabarh ka yar dhangalaaso wejigeeda ku dhufatay isla markaasna indheheedu u muuqdaan aad ayay u naxday maamo xaliima waxayna ku tiri sidan salma gabadhaydii maxaad dhabanaanada igu dhufatay maad waalatay ma maskaxdaadaa weyday maxaa kaa khaldamay miyaana ogeyn inaan salaan hooyadaa leegaan ahay salme ayaa ugu jawaabtay iiga bax gurigayga aniga kama helo dadka faqiiriinta ah sidana aniga ilama hadli kartid saacadaa laga bilaaba guriga ka bax maama xaliima ayaa tidhi aniga hooyadaa ayaa shaqada siisay guriga kama bixi karo sababtaa waan ka shaqaystaa laakiin salme ayaa tidhi aniga waa nabcay dadka faqiiriinta ah gurigan ma sii joogaysid waa inaad iskaga tagtaa maamax ayaa niyadeeda ka tidhi haddii aan gurigan ka tago xaggee aadaya aniga shaqadan waan u baahnahay laakiin salma ayaa tidhi aduguma dhagool ayaa tahay guriga waa inaad hadda iiga baxdaa saacaddaa laga bilaabo wa inaad guriga ka baxdaa shaqadanna waan kaa ceriyy mar dambana kaguma arki karo guriga iiga bax maama xaliima oynaysa ayaa guriga isaislamarkaasna maama xaliima waxay soo aadaysaa gurigeedii sidee u socotay ayay guriga imaanaysaa mise fardowsa ma joogto waxaa joogta gabadheedai yaasmiin yaasmiin ayay ku dhahaysaa aawa gabadhaydii walaasha xaggee aaday maxaana dhacay isla markiiba yaasmiin ayaa ugu jawaabaysaa dawooyinka ayaa iga go'ay aniga ayay dawooyin farmasiga iiga doontay laakiin hooyo xili hore ayaa timi maanta maxaa kugu dhacay laakiin maama xaliime ayaa dhihaysaa waxba iguma dhicin gabadhaydii waan fiicnahay xaaladdayduna waa okay laakiin ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya isla markiiba maama xaliime aya dhihsa daqiiqadi sug-anaa ku imaanay waaba ninkii guriga lahaa aniga waxaan kaa rabaa deynteydii maama xaliime ayaa ugu jawaabaysaa deyntaada waan ku siinayaa ee mar dam ahaygu soo noqonoqon lacagtaada qaado halkana iskaga tag ninkai ayaa dhehaya lacagatan badatay xaggee ka soo heshay maad soo dhacday mise bangi ayaad fagatay laakiin maamaxalime ayaa ugu jawaabaysaa taasi shaqadaada ma ahan lacagtaada deyntaada waad qaatay waad bixi kartaa ninka ayaa yidhi hadda waan tegayaa waxaa rajaynayaa bisha xigta inaan lacagtayda si wanaagsan aan ku heli doonoma maxalime ayaa ku dhehaysa waad heli doontaa haddana waad bixi kartaa maalinta ku wacnaad farxiyo oo meherad horteeda taagan ayaa islaandhexisa igaraali how soo jeeso ma farxiya الله وصاحبتي أسل كلعو إيواران صاحب وقت دير أيا يوكا دميسي حلق إسكولكا يكوليجك وطن سلسو قادني أسل أيا قوتي وابيس ها صاحب وانقوفي عنهاي صاحبتي دي مطانتي دي لموداي أنيقا نصيدو كال وانقوفي عنهاي مقالدن أيا ندقنهاي أدقي ننكا وحا أدل ندن إيه كورا ننكا قسيهاي أسل أيا دهيسا إلا هاي هون حريستي وحاو دنت سنة كهر ننكا يقو farxiye ayaa dhaheysa waan ka xumaahay saaxiib ilaahay jannada ha geeyo ina wada fariisi si ee sheekadu inoogu macaanaato asle ayaa dhahaysa saddex sano ka hor ayay ahayd markuu ninkaygu dhintay anigii wiilkayga ayaa xaggan isku soo raacnay laba asbuuc ayaana joognaa afarxiye ayaa dhahaysa mawaxdiga la hadlaysaa wiilkaaga cali xaaladiisa ka waran isagoo yar ayaa igu dameysay asle ayaa dhahaysa wuu fiican yahay halkana wuxuu u yimid kambeni inuu aasaasto kambenigana wuu aasaasy adashaqaday ku wada jiraa haa anigaba dhankayga gabadhayda salma way kortay waxayna noqotay gabarweyn asle ayaa dhahaysa haa mawaxdiga la hadlaysaa gabadhaadii salma salma iyadoo yar ayaa igu dameysay muddo horan xaaladeyda ka sheekay baliiga waran saaxiib gabadhayda selma hadda ayay ka qalin jabisay jaamacada oxford nivrsity mu anadla jogrmagabahaadii maashaalla saaiib aad ayaanagu xiisay adigqoyskaaibayadbmanasoo booqan karta asbuuca gudihiisa adigi wiilkaagaba sababto a argtiaydwnasoo booqan doona weliba sida ugu dhaqsiyaha badan sababto waannay xiisa aniguba iyo aragtida gabadhada selmana au xiisay cali ayaa gaarigiisii soo kaxaysanaya isaga oo raba inuu la kulmo salmadii taajiraday aheed isagoo gaariga waddada xoog ugu wada dhanka kale fardowso oo waddada dhex socota farmasigina doonaysa ayaa arkaysa gaari ku soo dhow oo mari raba gacmaha ayay ka taaganaysa gaariga ayuu istaajinayaa wuxuuna dhehayaa maxaa kugu dhacay oo ku helay laakiin indhaha fardowsa waxay noqdeen kuwa ku qalalan cali afkiina juuqda gabay calina indhihiisu waxay noqdeen kuwa ku qalala fardowsa afkiina uu juuqda gabay kadib waxa uu yidhi maxaa kugu dhacay karaale how waxaa ku helay adiguha caadi ma tahay fardowse ayaa ugu jawaabtay caadi ayaan ahay ee hadda waanbaxaya السلامة على أيده هي يقرأ له مية عفيس أنيقة لكن لما هلا يسوع كدب حوده هي <نقبار> إن <نواقبار> جبرني وجبرك دوانا خويضي حتى <حطا> إلى <إيلم> مدودين أيده <أيضو> هالك فرحية أو سلمة هو يضيد مركي فرحية قريقة تكتو وحي أركيسا قبري دي سلمة أو قمري عبيسا للا قمري آنا هايساتا فرحية يا كود هيسا سلمة وامحي وحد سميني مضوى مضوالطي كدمن سلمة إيا دهيسا محاكو هليخو إياد لقيلينيسا farxiyo ayaa dhehaysaa soo kuwaagama degin hadda ka hor khamrigan inaana mardamba kaagu arki karin haddii aan kugu arkana ciqaab adag aan ku marsiinayo tanna ma aqbali karo laakiin salme ayaa dhahaysaa hooyo maalin walba hadalkan ayaa ku soo celisaa anigu ilma carruuraa ma aha qof weyn ayaa ahay qof weyn xataa haddii aad tahay nafsadaada mas-uul ka noqo waa maxay sidaa u dhaqmaysid gabar ayaa tahay lama ogola balowdahay waxayna isticmaashid laakiin salme ayaa dhihaysaa hooye anigaa nafsadeeda ka mas-uula sidaa ay nafsadeedu jecesha ayaan yeelaya y ayaa dhihaysaa aniga ilama doodi kartid hooyada ayaan ahay mar dame haddii aad ila doodidna ogow ciqaab adag ayaan kumarsiinayaa salme ayaa dhehaysaa hooyo qof weyn ayaan ahay qof weynna waxaas looguma hajabo sidoo kale ogow shaqaaliha ayaan baaciyey محمد ايه ديسا صوب أي شقالها او باعسي صوب تا قفكا سقف ويناكسان ايه هيد شقال دي في عان وحين ايه هيد قف شقدان او باعان ما احي انا باعسيد تانا ما احي ناسا ميسيد سلما ايه ديسا نيقواد اوك تهي انا نانش علين داتك فقرادة اه اني كشقيان كمان ايه لو فقيرين تا اه سفرحي ديسا يقبح بحق الكاقة اه من هذا كان كاما مغلقرو ما احي انا باعسيد امر الان تيدا دانك كالي السلام عليكم يا فردوس وحي إيمان إسا gurigoodii dawadii ayayna siinaysaa walaasheedii ka yar yaasmiin ayaa dhahaysaa walaal aad ayaad u mahadsan tahay markii aan dawada qaatay waxaan dareemayaa fiicnaan hadda fardowse ayaa dhehaysaa walaashaediyey dawada ku seyxo oo naso maadaama aada daalan tahay waayahay walaal adigu waxaa tahay walaasha dunida ugu fiican aad ayaan kuu jeclahay ee habeen wanaagsan kadibna fardowse ayaa dhahaysaa hooyo maxaa kugu dhacay wejigaaga muruga yo welwel ayaa ka muuqataa maama xaliime ayaa dhihaysaa gabadhaydii wax ayaan rabaa inaan kuu sheego fardowse ayaa dhehaysaa hooye ii sheega adiga ayay dhegeygo dhanku maqlaa ee hooye ma bixisay lacagta kalada ee guriga maama xaliime ayaa igu jawaabaysa waan bixiyey laakiin run ahaanta shaqadaydai ayaan waayey fardowse ayaa dh sidee ku dhacday hooyo bal wax walba iiga sheekay sida ku dhaceen xaliime ayaa dhehaysaa gabadhaydi waxaan shaqadaydai u waayey gabadha ay dhashay maamadaanu shaqeeyo sababtaa gabadhaasi waa mid aniga neceb xanaaqna badan weynay dharbaaxday weynay soo baacisay shaqadinaanigaygasoo baacisay fardose ayaa xanaaqaysaa sidee hooyo kuu dharbaaci kartaa ma adiga ayay ku dharbaaxday beri ayaan gurigeeda ugu tegayaa waana lana soo dagaalaya ma aqbalaya waxay kugu samaysay aniga ayaa asaageeda ah kaana dhicinaya hooyo laakiin maamadii ayaa madaxa qabsanaysa fardose aaa dhehaysaa hooyo maxaakugudhacaku helay maamaxalime ayad ورير ايان دريميا يمد حنون سايدا يد وخاد قبري دي مقران اسلام مركي متق اي بلابسا سيدة أم متق اي سو مير هل او قرآ ما محليما لول کا ايا نا كدعي farduwsa ayaa indhataag iyo amkaag io layaab ayaa ka soo haraya ayadoo aad qalbigeeda u garaac haddaba saaxiib daawadee adiga maxay kula tahay maama xaliima may noolaan doontaa mise way dhiman doontaa komantigaaga hoose noogu reeb waxay kula noqon doonto lana soco qaybta shanaad ee qisada haddii aad muuqaalka ka heshaen legsar kanaalkana sabiskrybe siina shaergaray mahadsanida muuqaalka leyg saara janaalkana sabskribe intaas waa noo dhiirigelin qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markay maamo xaliimo miirkeedii tagay kadibna ay koomada gashay aada ayay u naxday fardowso waxayna tiri hooye ka kac claakiin markay aragtay xaaladda hooyadeeda aad u xun taleefanka ayay wacday waxayna tiri mahosbitaalka haa hooyaday koomo ayay ku jirtaa sida ugu dhaksiyaha badan ha looga soo gaaro isla markiiba ambalaasti ayaa timi waxayna usoo qaaday dhanka cusbitaalka kadib markii ambalasti ay dhakhtarka soo gaartay fardowse ayaa dhakhtarka ku tiri dhaktar maxaa hooyaday ku dhacay iisheeg ma sugi kare dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay hooyada xaaladeeda caafimaad aad ayay u daran tahay fardowsa ayaa ugu jawaab celisay dhaktar maxaa ku dhacay oo helay iishee kuma aan fahmine dhakhtarki ayaa yidhi fardowsa hooyada wadnaheedu si fiican uma garaacmayo dhiiggeeduna aad ayuu u kacsan yahay xaaladeedu waa halis ee dhaktar hadda maxaa laga qabanayaa waa sidee xaaladda hooyaday noqon doontaa dhakhtarka ayaa ugu jawaabay hadda irbad ayaan duray waa inay nasataa wax shaqaana ma qaban karto oo hooyadeyhadda wax shaqaa ma samayn karto miyaa dhaktar ayay fardowsa tiri dhakhtarka ayaa ugu jawaabay haa wax shaqa a ma qaban karto ayadu waa inay guriga ku nasataa sidoo kale aada daryeeshaa ka taxadartaa ayada haddii kale xaaladeedu khatar aya galaysa fardowse ayaa aada u naxday markiiay hadalkaa maqashay indhaha ayeyna taagtay halka kale cali ayaa aad uga fakarayay aragtiduu arkay fardowsa intuu kitaar soo garaacay ayuu yidhi iyadoo aad ayay u qurux badneed mana ahayn gabarh dood badan hooyadii ayaa u timi wiilkayga cali maxaa kugu dhacay hooye, hooye waxba iguma dhicina adigu seetahay caafimaadkaa ka sheekay ii waran wiilkayga waan kuu fiicnahay laakiin waxaa ogaataa inaan bixi doono istiyaari waxaa muuqan doonaa saaxiibteedai hore aniga iyo adiga waxaadna soo arkaysaa gabadheeda cali ayaa yidhi oo gabadheeda maxaan ka soo arkayaa hooyo aniga gabad waxbaygama geline laakiin hooyadii ayaa igu tiri waxaa laga yaabaa inaad ka heshid gabadha waa gabadha saaxiibtay salma waayahay hooyo sidaas haday tahay anigu diyaar ayaan hay oo so hadda ayaan isa soo diyaarin dhanka kale fardowsa iyo hooyadeed ayaa guriga yimi iyagoo hosbitaalka ka yimi fardowsa ayaa hooyadeed ku dhahaysaa hooyo adigu wax badan waa inaad nasataa hadda kadib ma shaqayn karaysid maya aniga shaqo ayaan u baahnaya ayay hooyadeed dhehaysaa waxaana rabaa inaan la hadlo mudanadayda sababto a waxaana adigayo ee asmiin inagu quudiyo waa inaan helaa fardowse ayaa dhahaysaa hooye aniga caruurma ahiy aniga ayaa inii shaqayn doonaa aniga ayaana marwada la soo hadli doonaa shaqana ka codsanaya maamadii ayaa dhehaysa maye gabadhaydii adiga looma baahna inaad shaqaysid sababtoo ah salma isma fahmaysaan hooyo waad isfahmi doonaa aniga ayaa la macmiilayaa salma iska daa adiga aniga ayaana beri la hadli doonaa marwada subixii markii la gaaray fardowse ayaa soo tegaysaa waxayna imaanaysaa gurigii taajiriinta farxiye ayaa ku dhahaysaa maxaad xaggan ka qabanaysaa kumaa tahay adigu fardowse ayaa ugu jawaabaysaa waxaan ahay gabadha islaanta guriga ka shaqaysa ee shaqaalaha ka ah isla markiiba farxiye ayaa dhahaysaa aawo hooyada waan u baahnaa maxaa ku dhacay fardowse ayaa ugu jawaabaysaa hooyaday ma imaanayso sababtoo ah gabadhaada ayaa dharbaaxo xun ku dhufatay isla markiiba weyn axdimaamadii dharbaaxa ah aad aya u afgariirtay islaanta weynaatay sida gabadhaydu dharbaaxo ugu dhufatay kadibna waxay ku tiri macquul ma ahan gabadhaydu ma dharbaaxi karto fardowse ayaa tiri way dharbaaxday aniga runta ayaan kuu sheegayaa haddii aad rabtid gabadhaada weydii farxiyo ayaa tidhi salma kaale xagga nimow kaale waan kuu baahnahay kadibna waxay tiri salma maxaa hooye iga rabtaa waana tuma gabadhani farxiyo ayaa dhehaysaa adiga miyaa hooyadeed dharbaaxay oo ahayd islaanta guriga inooga shaqaynaysay salme ayaa ugu jawaabaysaa haa ma islaantii gabadheediiba haa aniga ayaa hooyadeed dharbaaxay sababtoo aniga dadka faqiiriintaa kama helo laakiin farxiyo ayaa dhehaysaa inaad sidaa samaysid ma ahayn qof kaa weyn oo uh, waalidka oo uh, kala weeye waxayna ku dhahaysaa karaale ahow gabadhaydii hooyadaa waxaa ku dhacay hooyadaana igu yar si ay shaqadeeda dib ugu soo laabato fardowse ayaa dhehaysaa marwo hooyaday waa xanuunsan tahay mana shaqayn karto laakiin aniga ayaa booskeeda kuu galaya farxiye ayaa dhehaysaa waa caadi adiguna waa shaqaysan kartaa oo booska hooyadaa waa geli kartaa dhanka kale waxaa istiyaarinaya cali iyo hooyadiis isla markii way isdiyaariyeen cali ayaa hooyadii ku dhahaysaa wiilkayga aad ayaad u qurux badan tahay wuxuu ku dhahayaa hooyo sidoo kale adigu waad iga qurux badan tahay quruxda adigaa kaa keenay isla markiiba maamo farxiyo ayaa dhehaysaa fardosa shaqadaada qabso cunto fiican waa inaad diyaarisaa marti ayaa maanta ii imaanaysaa fardose ayaa dhehaysaa waayahay marwo igu halay cunto macaan aniga ayaa diyaarinaya jikada ii tilmaam marwo farxiyo ayaa dhehaysaa halkaa waa inaad martaa jikadu dhinaca ayay kaasoo qabanaysardoswaxayadsaajekada kadibna salme ayaa dhaheysa hooy gabadhaa sababtee shaqada u siisa aniga kama helin ayadaa laakiin farxiyo ayaa dhehaysaa aniga ayaa shaqada siiyey kahelitaankaaga waxba igama gelin mana baacin kartid shaqaale ayaan u baahnay salme ayaa dhahaysa hooy masidad rabta ayaa adigu yeelaysaa aniga shaqaalayaasha ma jecli igadaa warka ayay dhehaysaa farxiyo isa soo diyaari saaxiibta ayaa rabtaa inay adiga kula kulanto laakiin salme ayaa ugu jawaabaysaa aniga ma doonaya inaan saaxiibtaa la kulmo igadaa warka waqhtigaaga is diyaari isla markiiba salme ayaa taleefonka soo qaadanaysaa waxay la hadlaysaa saaxiibkeed waxay ku dhehaysaa adiga ayaan ku jecla ugu jawaabaya ima jeclid aniga sababtoo haddii aad jeceshahay hooyada ayaad usheegila si aan isu guursano waxay dhehaysaa hawalwelin qaali aniga ayaa hooyaday u sheegi doonaa inaan isjecelnahay kadibna labadeenna waan is guursan doonaa hadday saas tahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan hooyadaa u sheegtaa waayahay anaa u sheegi doonaa aniga ayaa u sheegi doonaa hawalwelin sida ugu dhaqsiyaha badan isla markiiba waxaa imaanaya caliyi hooyadii farxiye ayaa dhehaysaa wiilkayga cali aad ayaad u qurux badnaatay cali ayaa qoslaya oo dhehaya habaryartay farxiya adiguwa sidoo kale quruxdaada mid qiyaasi kara ma ahan isla markii uwa hadlaysa cali hooyadii waxayna dhehaysaa aawi gabadhaadii salma farxiya ayaa dhehaysaa isiusuga wax yar hadda ayaan u yeerayaa salmo oo taleefon ku hadlaysa leh qaali caawa ayaa wada kulmi doonaa oonis arki doonaa waayahay waaya caawa ayaan hooyad u sheegaya ayaa waxaa soo galaysa farxiya waxayna dhehaysaa gabadhayda salma hee hooyo maxaa kugu helay xaggan maxaad ka qabanaysa ayay salme dhehaysaa farxyo ayaa dhehaysaa ma wax ayad iga qarinaysaa yaad la hadlaysaa salme ayaa ugu jawaabaysaa hooyo waxba kaama qarinayo cidnana lama hadleen keliya saxaabteeda ayaa la sheekaynayay ee adugu xaggan maxaad ka soo raadisay isla markii maama farxyo ayaa ugu jawaabaysaa saaxiibtai ayaa rabtay inay kula kulanto ee soo bax kaale la soo kulan saaxiibtay salma ayaa ugu jawaabaysaa mayo hooyo aniga ma doonaya saaxiibta inaan la kulmo ee keli ahaan igaga taga qolkaa aniga ma rabo buuqiyo brobalen isla markiiba maamadii ayaa xanaaqaysaa war aniga hagu soo celin isoo dabagal oo isoo raac mana rabo inaad ila doontid adigu isla markiiba cali ayaa dhaheeya hooye aawey salma waqhti dheer ayay nagu qaatay inaan la kulanee isla markiiba hooyadii ayaa ugu jawaabaysaa way imaanaysaa waqhti yar u dulqaado wiilkaygiyew isla markiiba wax soo galaysaa ardoso waxayna dhehaysaa ma rabtaan waxaad cuntaan cali ayaa markuu arko aad u qoselaya indhaha ayuuna ku taagayaa sidoo kale markay fardowso aragto indheheedii ayaa isaga qabanaya sidoo kale afki ayaa juuqda gebaya markay cali aragto sababta uma malayneen inuu qofka la kulmaya uu yahay caligii ay maalinta shil ahaanta isugu dhacayeen labadooduna indhaha ayay isku taagayaan halakan ayayna ku dhammaatay qeybtii shanaad ee qisada ee saaxiibayaal la socda qaybta lixaad ee qisada haddii aad qisada ka hesheen muuqaalka laygsaara siina sheer gareeya kanaalkana subskribe ha ka hilmaamina wixii fariina oo afkaaraana komantiga hoose nagula wadaaga mahadsanadi waxaa rajaynayaa inaad muuqaalka layg saartid janaalkana sabskrybe gambaleelkana furaatid qaybta hore waxaynaogu joogtay markii uu cali arkay fardowsa oo guriga dhex joogta islamarkaasna aad ula yaabay sidoo kale fardowsa markay aragtayna zaa'id ayay ula yaabtay cali ayaa yidhi alle ayaamahad iska leh haddii aan ayada mar kale la kulmay isla markiiba fardowsa ayaa tidhi ma u baahantihiin kafey inaan inii keeno maamadii ayaa ugu jawaabtay haa waxaad ii keentaa kafey ay ku yar tahay sokorto sidoo kalena caana ku soo dar cali ayaa ugu jawaabay ana sidoo kale koob kafeeyaa ii keen aad ayaan u jeclahay kafeyga dhanka kale farxiya ayaa gabadheeda ku tirhi aniga dood ma rabo gabar yahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iiga daba timaaddaa kadibna salme ayaa tidhi haa hooyo waan kaa daba imaanayaa wax yar ii dulqaado isla markiiba salme ayaa niyadda ka tidhi sida ugu dhaqsiyaha badan hooyo waa inaan u sheegta samiir inaan jecelnahay oo isguurso rabno sidoo kale cali hooyadii ayaa tidhi aaway gabadhaadi salma ilaa hadda ma arag isla markiiba farxiyo ayaa ugu jawaabtay way imaanaysaa way soo socotaa cali ayaa yidhi adiguma waxaad leedahay laba gabdhood habar yar isla markiiba farxiyo ayaa ugu jawaabtay maya maya hal gabar ayaan leeyahay tankalo oo joogta waa shaqaalaha guriga isla markiiba cali ayaa ugu jawaab celiyey allah waxay samaysay kafee aad u macaan aad ayaan uga helay kafeegeeda waxaa soo gashay salma waxayna tidhi kulan wanaagsan maamadii ayaa ugu wara celisay kulan la mid ah waxaad tahay gabar qurux badan waxaan jeclaan lahaa inaan nala soo fadhiisato laakiin salme ayaa tidhi maya aniga ina lama fadhiisan karo meel ayaan ku teg tegayaa waan baxaya maamadii ayaa ugu jawaab celisay haddii aad bixaysad waacaadi qorshahaaga ha badelin hore u sii soco salme ayaa hooyadeedna kusii tidrhi aniga hooya waan bixin caawo ka horowna soo laaban maayo sidaa ogsoonow cali ayaa niyaddiisa ka yidhi aniga kama helo gabdhaha dabeicadda xun tani way dabeicad xun tahay isla markiiba way soo tegaysaa waxayna imaanaysaa shirkadda samiiryo laakiin samiir ayaa aabbiyiswuxu ku leeyahay wiilkaygiyow aniga waxaan rabaa gabadha hantideeda inaan qaato sida ugu dhaksiyaha badan waa inaad ku guursataa haddii kale shirkadayda hoosudhaac ayaa ku imaanaya samiir ayaa ugu jawaabaya aabba in badan ayay iyadu i jeceshahay waana guursan hantideedana way siin doontaa laakiin aabaha samiir ayaa dheheya wakhti ma haysano sida ugu dhaksiyaha badan waa inaad u guursataa si aan hantida ula wareegno samiir ayaa dhehaya aabbaha welwelhorhoayaan guursan doonaa adugunw arki doontaa laakiin waxa uu maqlayaa salmo oo leh xaggee joogtaa samiir halakan ayaan joogaa macaan iisuga ayuu ku dhahaya aabe waad arkaysaa inay salma timi mar kale ayaan sheekaysan doonaa hadda sii soco isla markiiba salme ayaa u imaanaysa samiir waxayna ku dhahaysaa waan quuxiisa samiirka aan jeclaayo samiir ayaa ugu jawaabaya sidoo kale waan quu xiisay salmay laakiin hooyadaa muu sheegtay inaan isguursan rabno aniga waxaan rabaa inaan ku guursado wakhtina ma haysano laakiin salme ayaa gu jawaabaysaa samiirow hawalwelin aniga ayaa u sheegi doonaa anigao ma sugi karo guurkeenna samiir ayaa ugu jawaab celinaya aniga isla maanta ayaa rabaa inaa ku guursado wakhti ma haysto laakiin salme ayaa dhehaysaa wakhti yar isii aniga ayaa hooyadai u sheegaya hawalwelin isla markiiba samiir ayaa dhehaya aniga aabbahi wuxuu rabaa inuu adiga igu kaa daro hooyada adigu la hadal oo u sheeg si aan kuusoo doonto laakiin salme ayaa ugu jawaabaysa sida ugu dhaqsiyah badan ayaan hooyadai u sheegaya waan ku baryayaa adigu gabar kale ha guursan anigu waan ku jeclahay la-aantaa ma noolaan karo samiir ayaa ugu jawaabaya waaye hawalwelin macan ina soo bixi haddana aan tagna maqaaxe aan sh ka soo wada sharaabayno dhanka kale cali hooyadii ayaa ku dhahaysa farxiya run ahaantii saaxiibtinimadaada way igu weyn tahay cunto macaan badanna waad igu cusuntay aad ayaan uga helay waxaan jeclaan doonaa inaan mar kale gurigaaga soo booqdo farxyo ayaa ugu jawaabaysaa saaxiib mar walbe gurigayga ilbaabadiisu way kuu furan yihiin waa soo booqan kartaa cali ayaa dhehaya waan haraadanahay waxaan rabaa inaad biyo cabbo ee xaggee jikada ku taala maamafarxyo ayaa ugu jawaabaysaa fardowse ayaa kuu keenaysa adi looma baahnaa inaad tagto jikada cali ayaa dhehaya waxaa laga yaabaa iyadu inay howl <muchos> ku mashquulsan tahay laakiin aniga ayaa rabaa inaad biyaha doonto farxiyo ayaa dhehaysa xaggaas ka laabo geeska aya jikadu ku taalla isla markiiba cali wuxuu aadayaa jikada fardowsa oo cunto samaynaysa ayaa cali jikada ugu soo galaya wuxuuna dhehayaa iga raali how waxaan u baahnahay koobiya oo cabbo fardowse ayaa dhehaysaa mudane waan ku siinayaa ee wax kale aada u baahan tahay maa jira cali ayaa dhehayaa maya haraad kaliya ayaa dahaya kobiya ayaan u baahnayay isii fardowse ayaa koobiya siinaysa wuu cabbaya kadibna wuxuu ku dhehayaa adiga haddii aan ku xusuusto waxaa tahay gabadhii shalaytoo gaarigayga hortiisa taagneed oo aanay la hadlin isla markaasna iska baxday fardowse ayaa dhehaysaa aniga gaarigaaga hortiisa ma istaagine gaarigaaguwuu ijiiri gaaray sidaa darteed ayaan gacmaha u taagay cali ayaa dhehaya iga raali ahow waan ka xum ahay fardowsa mar kale ayaan jeclaan lahaa inaan kula kulmo ee maalin wanaagsan laakiin hooyada cali ayaa soo gelaysa caliyow soo bax wakhtiguwuu dhammaaday isla markiiba cali ayaa ku dhahay fardoso waxaan jeclaan ja lahaa mar kale inaan kula kulmo ee maalin wacan isla markaasna labadooda indhahooda ayaa isqabanaya mid kaste midka kale ayuu la yaaban yahay hadalka uu dheheyo isla markiiba cali meesha uu iskaga soo tegayaa isagoo afka juuqdo gabsan yahay iyo sidoo kale fardoso oo la yaaban wiilakan hadalladiisa isla markiiba cali waa uu soo baxayaa waxayna soo aadayaan isagiiyo hooyadii gurigooda halka kale salma ayaa waxa uu ku dhahayaa samiir hooyadaa waa inaad caawa u tagtaa una sheegtaa inaan isguursan doono o aan isjecelnasalma ayaa ugu jawaabaysaa hawalwelin samiir aniga ayaa caawa u sheegi doonaa wax walbe inaan isjecelna o isguursan doono samiir ayaa niyadda ka dhahaya ma sugi karo inaan cuno lacagta gabadhan doqonta ah aabbihiina warshadiisa waa inaan badbaadiyaa dhanka kale cali iyo hooyadii markii ay guriga yimaadaan cali ayaa hooyadii ku dhahaysaa maka heshay salma cali ayaa ugu jawaab celinaya hooyo ayadu waa gabar qurux badan laakiin dabiicad ma leh dabiicadda ayay ka dhimatay anigana kama helo gabdhaha dabiicadda xun isla markiiba maamadii ayaa ugu jawaab celinaysa wiilkaygiioo laakiin hooyo wanaagsan ayaa iyada dhashay cali ayaa dheheya hooyo sideen kuugu sheegaa aniga aad waxaan uga helay rossi waa gabar degan oo dabiicad wanaagsan leh dhanka kale salme ayaa u imaanaysa hooyadeeda xilli damee farxiyo ayaa ku dhahaysa gabadheeda salma gabadhaydii waa maxay xilligaa socotid aad guriga imaanaysid Ma mar labaad ayay cabitaan soo cabtay isla markiiba salma ayaa ugu jawaabaysaa hooye wax ayaan rabaa inaan kuu sheego laakiin farxiyo ayaa dhehaysaa xilligan waxba hai sheegine ee qolkaaga tag oro seexo laakiin salme ayaa dhehaysaa hooye aniga waxaan rabaa inaan guursado yaab ayaa ka soo haraya maamo farxiya waxay dhehaysaa waxaad leedahay yaadna rabtaa inaad guursatid ii sheeg warbixintu faah-faasan isla markiiba salme ayaa ugu jawaab celinaysaa hooyo aniga wiil ayaan jeclaaday waana ka helay isaguna uu jecel yahay wuxuuna rabaa inuu iga kaasoo doono laakiin maama farxyo ayay dhihaysaa waa kuma wiilku aniga waxaan kula jeclaaday cali laakiin salme ayaa ugu jawaabaysaa aniga cali kama helin laakiin waxaan jeclahay samiir waxaana rabaa inuu guursado wuuna isoo doonaya maama farxiyo ayaa ugu jawaab celinaysaa aniga maba garanaya samiir cidduu yahay lamana kulmin isla markiiba salme ayaa dhihaysaa hooyo berri ayaan kuu keenayaa waa wiil wanaagsan wax badan ayuu anigana jecel yahay wuxuuna rabaa inuu guursado waa yahay marka uu berri yimaado ayaan qiimayn doonaa ee hadda waa xilli damme iska seexo gabadhaydii salme ayaa ugu jawaabaysaa waayahay hooyo berri ayaan kuu keenayaa adiga ayaa ogaan doonaa wanaaggiisa wuxuu galayo wuxuu godaba farxiyo ayaa dhehaysaa haa hadduu wanaagsan yahay beri ayaan arki doonaa dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa dhanka kale fardowse ayaa waxay tegaysaa gurigeeda hooyadeed ayaa ku dhahaysaa gabadhayda fardowsa maanta xaaladda ka waran sidee ayay maalinta ku ahayd fardowsa ayaa ugu jawaab celinaysaa hooyo maanta maalin wanaagsan ayay i ahayd marwadan waa qof wanaagsan shaqadii weey o oggolaatay anigana shaqadeeda waan ka helay yaasmiin ayaa dhehaysaa ilaahay ayaa mahad iska leh maalin kasta waxaan heli doonaa cuntaan cuno fardowse ayaa ugu jawaabaysaa yaasmiin adiga dawadaadii ma qaaatay xanuunkiina ka waran yaasmiin ayaa ugu jawaabaysaa walaashayda qaaliga heday waan fiicnahay dawadeyda waan qaatay xanuunkiina waan ka fiicnahay hadda waa inaan boodboodaa sababtoa waan fiicnahay فرحنا ولا كل ماي إسلامك ويا ياسمين أي حل مرقولك كده عيسى أو ما ذا حقولك لا جليسا إسلامك عسنا ميرك أي كتجيا يا ياسمين هل كاس أينا كده ما تاي قيبتي لحاد قصة صاحب يا الله سعدا قيبت الدباد قصة ذي واحد عدونا هذه القصة كيشين مقالك لايك سارة قناة سبسكرايب مهاد waxaa rajaynayaa inaad muuqaalka leeg saartaan janaalkana sabskribe gambaleelkana furataan intaasi waa noo dhiirigelin aanu gudogalna qisada qaybta hore waxay noogu joogtay iyo asmiin oo dhulka ku dhacday isla markaasna madaxa uu dhiig badan ka, -ka baxay hooyada yaasmiin ayaa ku tidhi gabadhayda yaasmiin maxaa kugu dhacay maxaa ku helay alla gabadhayda fardosa yaasmiin way dhiig baxaysaa fardowsa ayaa tidhi hooyo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan ambalaasta la xidhiiraa isla markiiba fardosa waxay wacday ambalaasta ambalaasta ayaa soo gaartay waxaana la geeyey yaasmiin btmarkii husbitaalka la geeyey ma ama xaliimo ayaa dhakhtar ku tiri dhaktar waankubaryaya gabadhayda ii badbaadi waanku baryaya dhakhtarkii ayaa ugu jawaab celiyey waxaa ugu fiican ee qof loo qabto ayaan u qabaanayaa ee adiga ka walwallo ow insha allah way badbaadaysaa maama xaliime ayaa fardowse ku tiri gabadhayda yaasmiin hadda ma weynaya mise wey isoo caafimaadaysa fardowse ayaa ugu jawaabtay hooyo u ducay insha allah way caafimaadi doontaa waxa maamo xalima ayaa tidi ninkaygai ayaan waayay maantana ma gabadhayda yaasmiin fardowsa ayaa tidhi hooye wax walba waa qadar wayna qoran yihiin keliyaa samir una ducayno walaasheen isla markiiba dhakhtarka ayaa yimi oo yidhi iga raalli ahaada fardowse ayaa boodday oo tidhi dhaktar ka waran walaasha yaasmiin xaaladeedu soocaadi ma ahan dhakhtarka ayaa ugu jawaab celiyey waan ka xum ahay xaaladdeedu waa halis waxaa loo baahan yahay dhiig bi balaasa fardowse ayaa tidhi dhagtar aniga dhiiggayga ayaa bibalaasa aniga ayaa kayga ugu deeqaya ee sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ii geeyaysi aan dhiiga u shubo dhaktarka ayaa yidhi waa war farxad badan hadduu dhigaagu bi balaas yahay hadda aniga isoo raac dhanka kale salma ayaa waxay la hadlaysaa samiir waxayna ku tiri samiirow hooyaday arrinkii waan u sheegay wax walbana waan la wadaagay sidaa darteed hooyaday waxay u baahan tahay inay adiga kula kulanto samiir ayaa naxay oo yidhi maxay ga rabtaa hooyada maxayna u baahan tahay inay la kulanto salme ayaa ugu jawaab celinaysaa sababtaa hooyaday way jeceshahay waxayna rabtaa inay ogaato qofkaad adiga tahay iyo waxaad qabatid iyo noloshaada samiir ayaa ugu jawaab ceshay hadday saas tahay waa arin wanaagsan waxaan kulmi doonaa adiga iyo hooyadaaba berigalaab isla markiiba salme ayaa tirhi macaan waan ku jeclahay adiga keliya ayaan ku guursanayaa adiga cid kale hayga guursan samiir ayaa ugu jawaab ceshay waayhay macaan waainooyo kulan damee iyo beri insha allah isla markiiba waxaa u yimi odayga aabihiisa wuxuu ku yidhi maxay ku leedahay gabadhu guurkii ma ka dhammaystay wax walba soo o kay ma ahan samiir ayaa yidhi aabe waxay tidhi hooyaday ayaa rabta inay kula kulanto islamarkaasna hooyadeed ayaan la kulmi doonaa brigto samiir aabihi ayaa ugu jawaab celiyey wiilkaygiyo waa arin wanaagsan hooyadeeda la kulan igana soo qanaci kalsoonina ka soo samayso aniga shirkadaydii hoosu dhac ayaa ku yimi waxaa rabaa gabadhaas <muchos> sida ugu dhaqsiyaa bada in aa guursatid samiir ayaa ugu jawaabay aaba waayahay waan guursanayaa hantideedana waan qaadan doonaa kabenigaagana wuu badbaadi doonaa dhanka kale yaasmiin ayaa soo kacday isla markaasna walaasheeda fardowsa ayaa ku dhahaysaa walaashayda yaasmiin ii waran xaaladaada caafimaad waasidee yaasmiin ayaa gu jawaabaysaa walaal waan kuu fiicnahay aad ayaad u mahadsan tahay sababto dhiigaaga ayaad igu deeqday noloshayda ayaadna badbaadisa adigu maa maxaliime ayaa dhahaysa gabadhaydiiio adiga ayaan kaa walwalaynay mar haddii aad soo toostay ilaah ayaa mahadiskaleh isla markiiba fardowsa waxay soo aadeysaa guriga ay ka shaqaynaysay waxaa ku dhahaysa salme ayaa fardooso ku dhahaysaa annagu waan baxaynaa caawa ayaan soo laabanaynaa ee waa inaad adigu guriga joogtaa maama farxiyo ayaa dhehaysaa gabar yahay guriga waa inaad ilaalisaa oo aad ka taxaddartaa fardose ayaa ugu jawaab celinaysa marwo kawalwallo ow aniga ka taxdaraya hagaajinaya isagoo wanaagsanna waad kusoo laaban doontaa isla markiiba salmayo hooyadeed waxay u tagayaan samiir samiir ayaa dhehaya marwo waxa tahay islaam qurux badan isla markiiba waxay ugu jawaab celinaysaa maamo farxiya aniga quruxdeeda waxba kaamageline adigu maxaad qabataa muxuuna ka shaqeeya aabaha warbixintaada gud isi samiir ayaa dhehaya aabahii waxa uu leeyahay kabeniga lagu magacaabo xiisaha waana kabeni weyn waxaan u malaynayaa kabenigaas ina taqaanidmrwariyadhs garanaya kabaniga taas haday tahay adiguna aabaha ayaad la shaqaysaa gaar uma shaqaystawg jawaabhngwlatb laakiin gabadhaada waan jeclahay waxaaa rabaa inaanguursado marwo islamarka salm ayaadahyo aad ayu jecela samiir waaa wiil wanaagsannigawarab iguursado isla markiiba samiir taleefnkiisayaa soo daca amiir ayadm jawaasa macaawatiga qaadouo aar waa wiil dabiicad leh aad ayuu ii jecel yahay anigana waan jeclay ii ogolow maama farxiyo ayaa ugu jawaabaysaa hadduu wanaagsan yahay xataa wejigiisa isaga walaac ayaa ka muuqda weli kama helin salme ayaa dhahaysaa aniga waan jeclaha isaga waan guursan doonaa isla markiia maamo farxiyo ayaa ugu jawaab celinaysaa aniga waxaan rabaa masqusha inaan tago ee wejiga kusoo dhaqdo wax yar isuu sog isla markaba dhanka musqusha ayay aadaysaa farxiya dhanka kale gurigii ae fardowso keligeed joogta ayaa waxaa u imaanaya cali wuxuuna ku dhahayaa fardowsa iga raale how fardowse ayaa ugu jawaab celinaysaa maamadii guriga ma joogto ayadaya gabadheeda ayaa israacay suuqa ayay gaareen mudane ma waxaad cabtid ayaan kuu keenaa cali ayaa ugu jawaab celinaya haa waxaan jeclaan lahaa inaa dii keentid koobka fey ah fardowsa isla marka waxaydhahasaa fardoso waa yahay mudane sii fadrhiiso wakhti yar gudihiis anaa kuugu keenaya cali ayaa ugu jawaabaya waayahay adiga ayaan ku sugayay kafaygaygii macaanafar dowse ayaa dhehaysaa waa mahadsan tahay maadaama ammaamti kafaygayga hadda ayaana kuu keenaya sida ugu dhaqsiyaha badan ha dulqaadan waayen cali ayaa dhehayaa run ahaantii gabadhan markaan arko waxaan dareemaa wanaag farxadda anigayada maxaan sida saa'idka uga fakarayaa saa'id ayaan iyada keligeed uga fakarayaa run ahaantii waan jeclaaday ayada dhanka kale samiir ayaa aabbihii ku leh aabbe aniga waxaan la joogaa salmayo hooyadeed salmo hooyadeed ayaan kalsooni ka abuuranayaa aabbihii ayaa ugu jawaabaya wiilkaygiyow ogu kabanigayga hoosudhac ayaa ku yimi sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha uu guurso si aan hantideeda u helno samiir ayaa dhehaya aabbe way jeceshahay salmo way igu waalan tahay hantideedana waa helaynaa ee ka walwal la ow dhanka kale cali ayaa shaaxi waxaa u keenaysaa fardowso cali ayaa dhehaya fardowsa adiga xaggee ku nooshahay fardowse ayaa ugu jawaabaysaa waan ka xumaay mudane kaagama jawaabi karo cali ayaa dhehaya ha u qaadan fardowsae khalad ee adiga aabbaha muxuu ka shaqeeyaa uu qabtaa fardowse ayaa ugu jawaabaysaa mudane aabbahii allaha u naxariistee waa uu dhintay aniga waxaan la noolahay hooyadaiyo walaashayda iga yar aan guriga isla joognaa cali ayaa dhehaya aad ayaa uga xumahay alle jannadiisa haggeeyo run ahaantii adigu waxaad tahay gabarh shaqo adag qabata xaggan fardowsay ayaa ugu jawaab celinaysa mudane mu wax kale aan kuu keeno ayaad u baahan tahay cali ayaa dhehaya maya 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 hadda ayaan baxaya oo tegayaa wax kale uma baahni fardowsay dhanka kale samiir ayaa aabbihii ku leh aabbe aad ayay ii jeceshahay salmo ayada ayaan isticmaalayaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa hantideeda dhammaanna hantideeda waan la wareegi doonaa kadibna bannaanka ayaan kusoo tuuraynaa waxaa maqlaysaa maama farxyo oo masqasha soo gashay maya niyaddeeda ayay ka dhehaysaa gabadheeda ka yeeli maayo ninkan inaan ku daro gabadhayda waan badbaadinayaa wuxuu rabaa hantideeda inuu isticmaalo kadibna bannaanka soo dhigo waxay dhehaysaa haye samiirow iska waran isla markiiba samiir markuu arko aad ay u naxayaa maamo farxiyo naxdin darteed musqusha ayuu ku dhex gariirayaa halka ayayna ku dhammaatay qaybtii toddobaad ee qisada saaxiibayaal maxaad ka fahamtay oo ka faa'iiday qisadan noogula wadaag komantiga hoose haddii aad ka heshayna muuqaalka laygesaar janaalkana sabskribe waxaynoo balanaa qisadan qaybteeda sideedaad مع السلامة غور انتانا قصة بلابين وحرجين يا انا الموقال كالليك سارتيد سيدو كالانا جانال كصابيس قريب قنبلال كان فراتيد موقال كان اسي شرق ريسيد انتا سوا نور دي رقلين قيب قصة وحين سمير او ابيس تلافن كولاها اللي يي اسلا مركاسنا ايكو قابطاي سلم هو يديد سمير مركو اركاي آد ايو انحاي قلبي ايانا بود بودي إسلام مركي بوحا يري maamo xaggan maxaad ka soo doontay ma wax ayaad uga baahnayd musqusha isla markiiba salmo hooyadeed ayaa ugu jawaabtay aniga iga daafininkaadii matelaysid wax walba aad sheegaysa waan maqlay waxaadna rabtaa gabadhayda inaad ka faa'iidaysatid samiir ayaa yidhi hooye waad khaldan tahay malaha wax khaldan ayaad qaadatay aniga salmo waan jecla xaqiiqdii wax walbana aan kuu sharuxayna soo fahiisa y hoyada salmo ayaa tidhi aniga hadalkaaga ma doonayo wejigaagana ma rabo inaan marka le arko gabadhaydana ma guursanaysid ilaah ayaa mahad iska le wejigaaga dhabta ay tusay samiir ayaa yidhi islaan yahay dhegayso aniga khalad ayaad iga gelaysaa aniga gabadhaada waan guursanayaa wadda kasta aan ku guursado laakiin salmo hooyadeed ayaa ugu jawaabisay ma guursanaysid kugumana darayo sababtoo aabbaha iyo adiguba waxaad rabtaan gabadhayda inaad ka faa'iidaysataan samiir ayaa ugu jawaab celiyey idhegaysto islaan yahay duqda ah gabadhaada indhahaaga oo shana ayaad guursanayaa adigana waxba igama qaadi kartid dharbaaxo ayay ku dhufatay isla markiiba samiir samiir aad ayuu u carooday waxaana uu yidhi aniga hadda dharbaaxo ayaa igu dhufatay laakiin waa kaa aarsan doonaa wakhtigeeda markii la dagaaro wakhti kastae ahaatabas almo hooyadeed ayaa ugu jawaabtay wiliihowiy dhegayso mar damba ma doonaya inaan kula kulmo wejigaygan hor imaan ee iga tag hadda gabadhaydana kuguma darayo mana guursanaysid khaa'in weynaada ayaa tahay isla markiiba waxay u tagtay gabadheeda salma waxayna tiri na soo bixi salma meeshan waan isaga tegaynaa waa wiil xun ninkaaad ku sheegaysa samiir salme ayaa tiri hooye maxaad sidaa ugu tilmaamaysaa maxaa dhacay muxuuna sameeyey ii sheeg farxiye ayaa ugu jawaab celinaysaa gabadhaydie adiga marnaba ma guursanaysid samiir waa khaa-in wuxuu rabaa inuu kaa faa'idaysto haddanayna soo bixi xaafadda ayaan wax walba kuugu sheegayaa salme ayaa tiri hooye ilaa hadda kuma fahmin warka si waadaxsan iogu kala dhigdhig isla markiiba waxaa gadaal kaga yimi samiira waxaana uu yidhi salmadii aan jeclaa qalbigayga degtay isla markiiba maamadii ayaa ku tihi wiilow adiga warma kuu sheegaa gabadhayda kuguma darayo xagganna iskaga tag waxaad tahay baastar raba inaad gabadhayda ka faa'iidaysatid salme ayaa tiri hooyo sidee ula hadlaysaa waad ogtahay inuu samiiri jecel yahay anigana waan jeclahay samiir waa wiil wanaagsan sidee ula hadlaysaa maamadii ayaa ugu jawaabtay gabadhaydiye ma ogidmiyaa adiga wuxuu rabaa inuu hantidaada isticmaalo inu si ma rabo inuu ku guursado masaakinnimadaada ayuu ka faa'iidaysanayaa sidee u dhici kartaa ayay tiri samiiro macquul ma ahan isagoo hanti wuu haystaa hantidayda uma baahna hooyo gabadhaydii dhegayso ninkani jacaylkuuma hayo keliya wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto hantidaadana isticmaalo aniga ayaa kusoo arkay isagoo aabbihii musqusha telefon kula hadlaya rabana inuu hantidaada qaato adigana kaa faa'iidaysto samiir ayaa yidhi jacaylkayga salma iyo aamin hooyada aniga igama helin waxay rabtaa inay adiga igu kaadirto sidaa darteed been ayay aniga iga sheegaysaa hooyo samiir waa uu jecelya hantidaydana ma danaynayo sababta wakhti badan ayaan isla soo qaadanay waa qof qalbigiisuu wanaagsan yahay hooyo aniga samiir waan jeclahay laakiin hooyaday ayaa ku jawaabtay

hooyo sidee sidaas ku dhici kartaa ma aniga ayuu khiyaani karaa laakiin samiir ayaa yidhi salmadii aan jeclaayey indhehayga daacadnimadooda eeg hooyada been ayay kuu sheegaysaa xaqiiqada dhabta ayaa igama helin laakiin hooyada salme ayaa dhahisaa gabadhaydii ninkan wuu ku khiyaanay wuxuu rabaa hantidaada inu isticmaalo ee meesha inaga soo bixi adigana mar dambe kugama arki karo wiilow gabadhayda agteeda dan kugu ark iska jir samiir ayaa niyaddiisa ka dhahaya aniga igama tegi karto salmo waan guursanayaa hooyadeedna wax walba ay samaysay waan kula xisaabtami doonaa cagaheyga hoostooda ayaan keeni doonaa sidoo kale kabaniga aabbahey hoosudhaca ku yimin waan ka badbaadin doonaa oo kor ayaan u qaadayaa salme ayaa hooyadeed ku tiri hooye ma aaminayo inuu waxaase nagu sameeyey samiir macquulna ma ahan hooyadeed ayaa ku tiri gabadhaydii aamin waa uu sameeyey sababtaa isagoo kuma jecla wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto salme ayaa hooyadeed ugu jawaab celisay hooya sidee sidaa u samayn karaa isagu wax badan aya u jeclaa samiir sidee iigu samayn karaa sidaa macquul ma ahan hooyadeed ayaa ugu jawaab celisay gabadhaydii dunidani naxariis ma leh waxaa jooga dad badan oo danaystayaal ah dantooda keliya wax walba ka ormarinaya marka yaan lagugu danaysan isla markiiba salmo ayaa ugu jawaabtay hooyo waxaan rabaa inaan isaga la hadlo si aan wax walba ugu sheego xaqiiqadana ka ogaado isla markiiba salmo hooyada ayaa dhehaysaa gabadheedii maad waalatay sidee ula hadashaa isaga waa badanayste wuxuu rabaa hantidaadiinaa ka faa'iidaysto waa khayaanelow mar dame hadalkaa ma maqli karo mana la hadli kartid islamarkiiba salmoyo hooyadaeda caraysan waxay imaanayaan gurigooda fardowse ayaa dhex joogtaa waxay ku dhahaysaa salmo maxaan kuu keenaa waxaad cabtid مرو سلماء يكدها هسا سلماء يا جوش وابعلني إلا هذا محاد قريقة <applause> قبلني سا استجبح قريقة قوي سلامركي وخير ضيء إيمان سا جبر ليتي سلمى ودالنت هاي أردت كنا صو قل كهجة أدا أنا فردوس الله الله يا فردوس يا ليه سا مرو وحول بس عادي ماهن وحقد ذن أيا كرا مرو ذي يا جوش وابسا شيء كثوب في عين هاي وخير ee yeah, adiga hadda waad bixi kartaa fardowsey maadaamaa shaqadaada dhamaystatay fardowse ayaa dhahaysaa marwo cali ayaa xaggan yimi wuxuuna doonayay inuu adiga kula kulmo maama farxyo ayaa ugu jawaabaysaa waad ku mahadsan tahay maadaamaa ii sheegtay aniga ayaa wici doona oo la xiriiri doonaa adiga hadda waad iska bixi kartaa fardowse ayaa soo tegaysaa waxayna imaanaysaa gurigoodii hooyadeed ayaa ku dhahaysaa gabadhaydii maanta shaqada ka waran may kugu adkeed selma may ku cayday ma dhibaato ayaa kala kulantay laakiin fardowse ayaa ugu jawaabaysaa hooye shaqada aad ayaan ugu helay marwadanu waa mid fiican aad ayaana shaqada maanta ugu daalay waxaan rabaa waxaan cuno cunto ma samaysay hooyadeed ayaa ugu jawaabaysaa ha gabadhaydii cashada way diyaarsantahay inay keen wada cune laakiin waxaa hadlaysaa yaasmiin walaashay hooyaday waxay ii keentay bombale cusub aan ku ciyaaro ee adiga wax rajaynaya inaad igula ciyaartid fardoose ayaa gu jawaabaysa walaashayda iga yar waan kugula ciyaari doonaa boombalahaagana waan arkay waa mid qurux badan dhanka kale samiir isla markiiba wuu soo tagayaa aabbihiis ayuu wuxuugu imaanayaa kabanigiisa kadib markuu yimaado walshadda aabbihii ayuu ku dhahayaa aabe wax walba way ogaatay salmo hooyadeeda arrin kasta way la socotaa annagu qoshaynay aabbihii ayaa gu jawaabayaa maxaad leedahay sidee ku ogaatay taasi macquul ma ahan macquul ma ahan iisheeg bal wax walba sida u dhaceen isla markiiba waxaa ugu jawaabaya samiir aabe markaad isoo wacaysay aan mashqusha galay taleefonkana kugula hadlayay ayay igu qabatay anigoo adig kula hadlayaa wax walbana sheegaya aabbihi ayaa dhehaya wiilkaygiyo wax walba iska hilmaam salmo waad guursanaysaa adiga hooyadeedna waa inaad iska ilowadaa aniga ayaa qorshe aad ku guursan laheed ku hayaa samiir ayaa haya dhehaya aabbe macquul maahan salmo waxay aamintay hooyadeed hooyadeedna aniga iguma kalsoonaa inaan guursado way adag tahay kabanigaagana aan badbaadiyo aabbihii ayaa ugu jawaabaya wiilkaygiyo qorshe ayaan kuu hayaa hooyadeed iska ilow adiga salme waad guursanaysaa sababta aad ku guursanaysadna waxa weeye adiga waxaad tegaysaa salme ayaad la xiriiraysaa waxaad dhehaysaa waa isla baxsanaynaa waan is guursanaynaa sababtoo ah salma adiga ayay kugu waalan tahay dartaana wax walba ayay u samayn kartaa dhanka kale salma waxay joogtaa gurigeeda waxayna ku fadhidaa sariirteeda waxayna niyaddeeda ka tiri aniga samiiru miyu khiyaani karaa hooyadaymu run ayay ii sheegaysaa ma wacaa wax kasta ma weydiiya laakiin isla markiiba waxaa soo wacay samiir waaba isagiiba lamarka ayay ka qabatay maxaad iga baahan tahay waad ogtahay waxaad samaysay ma inaad iga faa'iidaysata ayaa doonaysa samiir ayaa yidhi maya salma jeceylkaygii ha aaminin hooyadaa aniga hooyadaa igama helin aniga lacagtaada uma baahni waxaan rabaa inaan ku guursado mustaqbalkula wadaago salme ayaa ugu jawaabtay hadday saas tahay laakiin anigaba inkastoo aan ku jeclahay samiir ayaa yidhi haddaad ijeceshahay anigana waan ku jeclahay dartaana wax walba waan u samayn karaa ee dartay wax ma u samayn kartaa salmay salma ayaa tirhi haa waan u samayn karaa dartaa wax kaste aad ayaan kuu jeclahay samiirow la-aantaana ma noolaan karo samiir ayaa ugu jawaabay hadday saas tahay qorsho muhiima ayaan inoohayaa sababtoo ah labadeennu waxaana ahay laba is-jecel laba is-jecelna ma kala maarmaan salme ayaa dhehaysaa sidee macquul ku noqonaysaa hooyaday maba ogolaa inaan labadeenna midowno samiir ayaa dhehayaa warka hooyadaa ka bax aniga gurigiina hortiis ayaan hadda soo istaagayaa adigaana bannaanka waa inaa usoo baxdaa kadibna waan isu soo guursanaynaa oo labadeenna waxaan noqonaynaa laba ka mida dhaliya jacaylkaay isku qabeen salme ayaa dhehaysaa sidaasi waa macquul laakiin hooyadii kalsoonideeda see u buriya laakiin samiir ayaa dheheya warkaas ka bax aniga hadda waxaan taaganahay gurigiina bannaankiisa ee hadda soo bax selma hadalka markay maqasho aad ayay u argagaxaysaa wayna la yaabaysaa hadalka samiir halkaas ayayna ku dhammaaday saaxiibayaal qaybta siddeedaad ee qisada ee la soco qaybta sagaalaad ee qisada saaxiibayaal masalma ma yeeli doontaa oo samiir ma raaci doontaa mise wey ka diidi doontaa fariintaada komantiga hoose noogu reeb sidoo kale haddii aad qisada ka heshay muuqaalka laygsaar jannaalkana sabiskrayb siina shargaray muuqaalka waxay noo balanaha qisada qisada xigta insha allah